in ka badan 800 oo ergey oo laga kala keenay gobolka Soomaalida ee bariga dalka Itoobiya ayaa la soo geeyay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxa halkaas shir ay kula yeesheen madaxda ugu sareysa dalka Itoobiya gaar ahaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiye Ahmed oo ay ka wada hadleen arrimaha la xiriira gobolka qadiyada Soomaali galbeed iyo waliba sidoo kale waxyaabaha u dhaxeeya labada dhinac 20 maalmood ayaa la soo maray oo dhinacyada gobolka uu ku jiray xaalad qalalaas iyo deganaansho la'aan xaaladda ciidanka oo kaliya ayaa mid kaliya ka shaqeynaysay gobolka ismaamulka Soomaalida ee dalka Itoobiya laakiin shirkan ayaa ka duwanaa waxyaabihii kala duwanaa ee laga hadlay waxa la soo qaaday cadaaladda ammaanka faragelinta dawladda Itoobiya heer federaal ee gobolka ku hayso kheyraadka laga helay gobolka sida loo qaybsanayo iyo arrimaha kale la xiriira tacadiyo badan oo dadku ay ka hadleen in ka badan 30 qof oo ka soo jeeda dhinaca Soomaalida oo shirka ka hadashay gaar ahaan u badnaa qaybaha kala duwan ee bulshadu waxay aad uga hadleen arrimaha kala duwan ee cadaalad darrada ee 10 sano la soo dhaafay gobolka ka socday waxay ku dhaleeyeen maamulka hore iyo waliba xisbiga TPLF ee dalka Itoobiya hogaaminaya Tigreega inay saami xoog badan ku yeesheen arrimaha gobolka isla markaana ay lahaayeen talaabo kasta oo lagu qarribay dad badan oo madasha ka hadlay waxay tirsan cadaalad darro dad ehelkooda lagu laayay qaarkood waxay sheegeen inay goobta yimaadeen iyagoo ay ka muuqdaan diihaaladii ay u geysteen namaradii xanuunka badnaa ee 10 sano la soo dhaafay gobolka laga geystay madaxweynaha ismaamulka Soomaalida ee dhawaan xilka la wareegi doona Mustafa Umar ayaa goobta ka hadlay waxa uu sheegay in wax kasta oo gobolka uu soo maray hadda uu isbedel cagaha saaray ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo ku xigsaday waxa uu ka hadlay saamiga shidaalka laga soo saaray gobolka waxa uu sheegay in waxba laga kaban doonin ilaa Soomaalidu ay yeelato go'aanka ugu dambeeyay iyo talada arrinta shidaalka ee kheyraadka dabiiciga ee laga helay dalka waxa uu sheegay in Suudaan iyo Nigeria oo wadamada Afrika ay wadaagaan uu dhibaato badan u geystay soo saaridda kheyraadka dabiiciga ee shidaalku ugu horeeyo waxa uu sheegay Itoobiya inaysan dhibaatadaasi la doonayn laakiin ay xoog saarayaan sida Soomaalidu ay u yeelan lahayd go'aanka ugu dambeeya talada waxa uu sheegay in hadalkii uu ka jeediyay dalka Mareykanka ee 5% saamiga oo ahaa mid si kala loo fasiray waxana uu sheegay in la siinayo 5% dadka deegaanka hoose ee laga soo saarayo shidaalka ee waxyeelada xagga cimilada ay soo gaarayso waxa shirka dhamaadkiisa la isku afgartay in tacadiyada gobolka ka dhacay inay ka dambeeyeen xisbiga TPLF ee talada dalka Itoobiya hayay 27 sano la soo dhaafay waxaana laga bilaabo maanta la isku afgartay in dib la isugu raacan wixii dhacay la safiyo waxa Soomaalida sidoo kale uu sheegay ra'iisul wasaaraha Itoobiya inay qaadanayaan wax kasta oo ogol yahay dastuurka dalka Itoobiya maruu ka hadlayay arrimaha la xiriira faragelinta joogtada ee maamulka kaga timaada dhinaca Addis Ababa waxa uu sheegay in taasi maanta gobolkeeda uu dhacay oo la soo afjaray waxa uu sheegay in xaaladda gobolka ee hadda uu ku jiro xukunka degdega laga qaaday talaabadaasi markuu shirku soo dhamaaday kadib khadka isgaarsiinta ee dhanka internetka ayaa loo fasaxay gobolka qaar kamid ah ka qaybgalayaasha kulanka waxay sheegeen in shirku uu ku soo dhamaaday jawi aad u wanaagsan dad badan oo hadlayna waxay sheegeen inay doonayaan in cadaaladda wax laga qabto waxa uu sheegay madaxweynaha cusub ee gobolka Mustafa Maxamed Umar Cagtar waxa uu sheegay in cadaalad darro marna uu cidna ka yeeli doonin Mustafa Cagtar waxa uu si toos ah u sheegay oo ugu cadeeyay ra'iisul wasaaraha Itoobiya inuusan ka aqbali doonin talaabo ka dhana gobolka oo lagu sameynayo dadkiisa taas oo sacab badan uu goobta kaga helay